ilaahayna haris jannada ka waraabiyay saddex qof ayaa maanta ku dhintay lix kalena way ku dhaawacmay shil gaari oo nooca loo yaqaano minibuska ah oo maanta ku dhacay biriishka tuulada gelokor oo ilaa 30 kilomitir dhinaca bari koonfureed kaga beegan xarunta gobolka saaxil ee berbera shilkaasi baabuur ee maanta dhacay oo isagu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa waxa ka mid ah dadka halkaas ay ku dhintay saddex haweena halka ay lix kale oo ka mid ahaa dadkii gaarigaasi saarnaanaha ay dhaawacmeen haddana lagu dhaweynayaa dadkaasi cisbitaalka degmada berbera kuna howlan yihiin dhibanayaashaasi iyo sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgashay cisbitaalka degmada berbera oo iyagu halkaasi ka qabtiraya dadkaasi dhaawaca ah adeegyada kala duwan ee caafimaad ee ay u baahan yihiin marka afarna waa dhaawac labana waa waaranta markii inuu dhalo maagta maro naga waa dhamatay eedii hooyo ku ah marka waa xasaas dad waa ku dhacay marka dad marka baan dadku baan waxa dilay baabuurka ku dulacay dadna dhagax ku dulaceen marka ani yarkana waxa u ahaay meel oo dhulaf ku dhacay dhagaxna kuma dhacay baabuurka kuma dhacay meel ciidda ku dhacay meel gaariga tartiib u wadan dhahaa darawalka wuu iska dhegan jiray wuu socay markuu socay markaa isagoo gadaalmoo soo fiiriya musheeka waday saanta uuda gaariga waa la gooyay urtuu ka dhaca waxaa ka mid ahaa dadkaasi saaka ku dhaawacmay shirkaasi baabuur ee ka dhacay magaalada amaba tuulada geelokor ee dhinaca koonfureed ee magaalada berbera waxaana ka mid ahaa dadkaasi dhaawaca wiil isagu hal sano jiray oo hooyadii iyo eedadiiba ay ka mid ahaayeen dadka shilkaasi gaariga ku dhintay oo hadda isagana lagu dhaawac tirayo cisbitaalka degmada berbera oo isaguna halkaasi dhaawac ka soo gaaray lugaha iyo madaxa dadkaasi saaka shilkaasi xun uu soo wajahay intii dhimatay allaha naxariistii jannaha ka waraabiyay balse intaasi dhaawac uu soo gaadhay ayaa waxaa si weyn ugu soo gurmaday bulshada ku dhaqan xarunta gobolka saaxil ee berbera oo iyagu dadkaasi jilicsan ee dhakhtarka ku sugan u gargaaraayay oo waxaana aan ka maqnayn gurmadkaasi iyaguna maamulka gobolka iyo degmada berbera gaadhigaasi uu ka yimi magaalada gaalkacyo oo ka mid ah magaalooyinka dalka soomaaliya ee aynu jaarka nahay ayaa waxa uu ku sii jeeday caasimadda jamhuuriyadda somalilan ee hargeysa waxaana shilkaasi uu ka dhacay tuuladaasi geelokora baara 11 kii maalinnimo ee maanta mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud berbera